Sakariya Cabdillaahi Yuusuf oo ahaa eedaysane ku eedaysanaa dil iyo ku sii u geystay Ugbaad Cali Cabdillaahi oo ahayd hooyo dhashay saddex xaruur ah lana horgeeyay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ayaa waxaa hore xukun dil ah ugu xukuntay maxakamadda gobolka Tawdheer iyadoona eedaysanuhu uu xukunka maxakamadda gobolka uu ka qaatay racfaan heerarka kala duwan ee dhegaysii ee dacwadda kiiska dilka iyo kufsiga ee maxakamadda racfaanka oo soo maray qaybihiisa kala duwan ayaa maxakamadda racfaanka ee gobolka Tawdheer waxa ay go'aan ka soo saartay Khamiista 31 December kiiska dilka iyo kufsiga ah ee loo haysto eedaysane Sakariya Cabdillaahi Yuusuf iyadoona xukun dil ah ku xukuntay Sakariya Cabdillaahi Yuusuf sida uu akhriyay xukunka maxakamadda racfaanka ka soo baxay gudoomiyaha maxakamadda racfaanka ee gobollada Tawdheer iyo Dadmadheed Sheikh Barre Isaaq Barre. Maxkamadda racfaanka gobolka Tawdheer markay aragtay akhriday kutubta shareecada Islaamka iyo qodobada 118, 130, 120, 160, 160, 160, 160, 160 xeerka afka ciqaabta iyo qodobka 4-3-4-3-9-8 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 5-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo saartay xukunkan magaca eebe magaca qaranka Soomaaliland magaca maxkamadda racfaanka gobolka Tawdheer xukunkii maxkamaddan kow waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood aafeedkiisaba waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Tawdheer waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Tawdheer dacwadda ciqaabta ee lambarkeedu yahay 4-3-9-20-2-12 waxaa lagu xukumay rafcaan le Sakariya Cabdi Yuusuf ina qadan maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasaayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdillaahi ina nimco haybe oo uu si badheera u dilay kufsina ugu daray siday caddeeyeen 6 marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo 4 dhakhtar oo caddeeyay kufsi dhaawac iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aanka ah walakum fil qisaasi xayaa iyo aayaddii kale ahayd walaa taqtuluu nafsa allatii xarama allaahu ilaa bilxaq iyo xadiiskii nebiga ahaa سوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن بغير حق وحانا دع وحانا فورا رعفان انت شرعي وقول يا وحاصل صار حكم كان قد إذا تشجع أكلاء شيخ برخ ساق بره قدومية حسن إسماعيل قوليد قرصورة عبد الله أحمد إبراهيم قرصورة كيس بيحي عبدي قرصورة دويني محمد يوسف إبراهيم قصورة دوينة أو كالين آيو عبد المجيد محمد جامع حق صورة وآب إساقانا مهاد له إيا توفيق با عبد الله محمود موسى حديفي أريال تيفي قدها محاكمة قبل كالتوغدر